كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين صبروا على ربهم يتوكلون، الذين صبروا على ربهم يتوكلون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. إن لله وإنا إليه راجعون. وحا مانتا أسقران لوغو سميي مقالدة قروة جنرال خليف عيسى مدن أو أه حليي سوماليات هالدور رير بنتلان دادكا يدالكا بأسو شقيي وعاكا غيب قلي أسكا مدحوينها دولدة بنتلان مدن سعيد عبد الله الدني أو وهيريو مدحوينة كوحيقينكا دولدة مدن أحمد علمي عثمان كراش قدوميها بارلمانكا دولدة بنتلان مدن عبد الرشيد جبريل يوسف عول قدومي كوحيقينكا كواد بارلمانكا أبوكاتا عبد العزيز عبد الله عثمان iyo gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Warsame. Waxa ka qayb galay xubnaha golayaasha kala duwan ee dawladda Puntland ee wasiirada leh ee xildhibaanada leh ee garsoor kale ee golaha ciidamada saraakiisha ciidamada leh la taliyaasha madaxweynaha leh odayaasha dhaqanka leh ee sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ee reer Puntland leh dad aad u tiro badan ayaa aaska Allah naxariiste ee General Khalif Ciise Mudan ka qayb galay. Waxa uu ahaa haliyay Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo aad looga yaqaano dadka iyo dadkaba kasoo shaqeeyay dowladnimada Soomaaliya soo noqday saraakiishii Soomaaliyeed aadka loo yaqaanay ahaana dadkii ka shaqeeyay dhismaha dowladda Puntland oo kasoo noqday wasiirka amniga oo sidoo kalena hadda uu mar noqday isu sharaxay jagada madaxweynaha dowladda Puntland. Waxa uu hadda ahaa la taliyaha madaxweynaha, waxa uu sidoo kale ahaa xubin ka mid ah guddida aadka uga shaqeeyay shaqada la bogaadiyay ee dib u habaynta iyo dib u dhiska iyo tirakoobka ciidamada dowladda Puntland ee meel wanaagsan maraya. General Khalif Ciise Mudan geeridiisu waxa ay ula mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee dadka reer Puntland haliyay inay waayeen aad u qiimo badan. Waxa sidoo kale tacsida iyo maaragtay aaska ayana joogay qaraabada iyo qoyskiisii iyo caruurtiisii oo dabcan ayana salaadii janaasada halkan ku tukaday. Waxaana lagu aasay qabuuraha magaalada Garowe. Waxaana u tacsiyay si dowladdu hore oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha kale ee dowliga ay tacsiin rasmi ah u direen hore geeridiisa, ugana tacsiyeen ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland haliyaygaasi baxay. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada aan la wadaagaynaa eheladii, qoyskii iyo qaraabadii iyo caruurtiisii uu ka geeriyooday Allahu naxariistay Khaliif Ciise Mudan. Taariikh dheer oo wanaagsan buu lahaa oo dabcan aad warbaahinta dowladda aad ka aragteen oo si wanaagsan loo soo gudbiyey. Waxaan uga mahadcelinaynaa dadkii halkan maaragtay isugu yimi iyagana inay aaskaasi ka qayb galaan oo meel walba oo Soomaaliya ka yimi oo dalka iyo dabadiisaba ka yimi. Isagana Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu hooyagiisa ka dhigo Jannatul Firdowsa. Waan u ducaynaynaa Ilaahay aan u naxariisto maalinta Jimcaha la aasayaa uu gudgelayaa oo maaragtay dad badan ay ka qayb galayaan oo muujinaysa wanaagiisa. Meel wanaagsan baan u rajaynaynaa iyo hooyagii Jannatul Firdowsa in hooyagiisu noqdo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun.